booliska Soomaaliya ayaa sheegay in ay labo qof gacanta ku dhigeen kuwaasoo lagu tuhmayay dilka xildhibaan Cismaan Cilmi Boqor oo shalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Abdullahi Xasan Barisa ayaa sheegay in weerarka lagu dilay xildhibaanka loo soo qabtay labo eedaysane iyo gaarigii loo adeegsadayba. U naxariisto waxaan uga tacsiinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya, labada aqal, xukuumadda. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Xildhibaanka waxaa dilay gacanka xaq daran, dilkiisa kadib ciidanka booliisku wuxuu gacanta ku soo dhigay baabuurkii lagu tuunsanaa eedaysanayaashii inay wateen iyo laba eedaysan oo kale gacanta booliiska ku jiraan. Howlgalladiina hadda waa socdaan, baaristii natiijadeedana hadda ma rabo inaan hor dhaco, laakiin waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno inaan kiiskaas laga seexan laguna raad joogo insha allahu tacaalaane. Dhagarqabayaashii gacantooda uu ku sabaabeystay in mar dhow la hor keeni doono cadaaladda haddii rabbiga awoodda la ogolaado. Cabdulaahi Xasan Bariise oo intuu ka warbixinayay ay Somnius TV weydiisay su'aal ahayd in maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ku soo badanayay dilalka ka dhaca iyo sidoo kale falalka amniga lidiga ku ah, ayaa booliska ka difaacay in arintaasi aysan jirin oo ay tahay magaalada mid amniya. Anaa kuu xaqiijinaya, amnigu aad buu u hagaagay, dilku wuu dhacayaa, qof kasta oo Ilaahay ugu talagala wuu dhimanayaa. Waxaad ka fiirisaa dhaqdhaqaaqa magaalada shalay siday ahayd haddaad hore u joogi jirtay, haddaad xogogaalta shalay siday ahayd iyo maanta say tahay. Soo wax badanaa iska bedela amniga, meel fiicanayna ku socotaa insha allahu tacaala. Inta yarirtaahay dhimana waa la dhammaystiraa haddii rabbiga awoodda la ogolaado. Shacabkuna markhaati u nuugayaa amniga magaaladu meesha uu shalay joogay iyo meesha uu hadda maraayo.